dadna ani waxaan ka dhaxlay ama aan ka helay aabaheyga aan ka helay in oo markaas asan craftisti ama handmade oo weyn ah asan ka helay hada maanta waxaan soo saareynay tusbax maanta waxa soo saari karta hadii markaas laba qof ama inta qof shaqaale ah ku shaqeynaysiin ku xiran tahay maanta hadaani yar kala shaqeynayno waxaan soo saari karnaa maanta 12 xabo ilaa 18 xabo I'm going to go to the house.